السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ملك استو اجوكتن كسر دوغادا فيديو كسابسن معلومات اي انفرميشن عن الله بهنين والله كيم اسكفي عن اللي اسكوغا داو ذيك شرفت له سؤال ذو بدنيهن سؤال ما دمانش سؤال ما دمانش انت ادونك جوكتدنا واحد بدن واركيسا او كو كلفايو سؤال ذا اني بطن سيدينا اسويدي سيت سي اونوشه يونيفرس كم حو كسميسن يحي وحيالها اكتيد مرمرايو دن ما هي كسميسن يحي سؤال ذا واحد بسيط اهم اها واحد عصبنا ما اها قاس اهم لبدي سؤال هدي قدام بيس داو ذيك شرفت له اني جو احمد او كو مغادر او دير وا مغا حوق كو بحثديا اسكو داي اينا كاغا جواب مانت شيكذا بلاو غادي يقبل قفكي يغو هري او سؤاشاس لي ماده اون اسكو داي انو جواب لي ماده و هو اها فيلسوف غريق اه او لدهو ليسيبوس ونا يير يونيفرس كاس وين اد وجد دو هو كسميسن يحي وح يريس اه او يونيفرس كاس وين هدا دهنا وا يرينينا او كلا غوغوينو سا اسعن اسعن سا او كلا غوغوينينو يونيفرس كاس دن سا اسعتيد وحا سو غاريسا دبع يريس اه او دبع داسنا وح انا لا كلا غون كرين ايتا اردي دي سميت كميد اها او هادلك معلمكيسا سي فيعن او قناعسنا اجري او لدهو ديموكراتيس وانينكي وبخي maddada yariista ahayd ahna oo aan la kala goon karin oo aan la kala qaybin karin magacu u baxshayna waxay ahayd atoms waddu tiina magacu isku sii bedelay atoms saxarta ugu yar daa wadaaga sharafta leh hadalkaas wuxuu ahaa hadal oo la iska yiri kaliya aan dalil loo heenin taasna waxay keentay falsafo waaweyn oo sumcad weyn leh in hadalkaan ka hor imaadaan sida aristotle iyo plato aristotle iyo plato ulumo macruuf ah way oo sumcad fiican leh dimuqraatiyada hadalkii sumxuu sheegaya tusaale ahaan aniga hadal aan ku sheegay qof kalena hadal uu ku sheegay labadina ay qaadanaysa of course gal بلا تدا انا ما حنقسم لكن ما انت ملعد لا يغتك ما بس دتك سيدي هو قنعين هذا الك ارسطاطل هي بلاتو ارسطاطل هو امسن ارتيكل اولي فيلسوف غريق هو لدهو امبودوكلس ارتيكلس نيته ان يونيفرس كسميسن هي افر قيبو دبك هي هوذا هي عيده هي بيها مده بدن دتك تاس يكون قنعسناين قرقي تضبي تبن ابو حاسو دن ويس بدلين مركو ايماضي روبرت بويل بوغيسي او قري ذا سكيبتيكال كيميست وحو يري saadaalin kaliya kuma fahmi karno su universe ka u shaqeeyo qoraxdana luway ha haddu tiyabinki markii la gaaro waa la dimin karaa haddu waa daari kan ha sax waa saxsan waa saxsantahay waa saxsantahay dayax markuu kala baryahay waxa isku bedelaysa shimbir waa bibe sax ursaasa saxsanay awi tijaabooyinki ku saabsanaa cilmiga hadaan rabno inaan fahanno qaybaha uu ka sameysan yahay universe ka waa inaan sameynaa tijaabooyin cilmi ah oo ku saabsan kama soo qad tusaalahan maadadii waatana waa keen hadaan awoodin in aan kala dhigdhigno chemical ahaan aan ka sii dhigno maadada tan ka sii basiisan tan waxay tahay unsur ama qab muhiim oo loo baahan yahay ayadoo saas ah ilaa lama kala dhigi karo waa halka maadada ugu basiisan maad kasto la awoodna inaan ku dheelelno chemical ahaan aan bedeli karno unsur kan ma aha unsur kale oo ka basiisan aan ka sii dhigi karno ma anfacaysa inay noqoto unsur ka tirsan nolosha tusaale ahaan hawada oo aaminsan ambidoclus inay tahay curiya ka tirsan universe ka hadaan ku sameeyno tijaabooyin oo chemical ah waxa helayna maadooyin hawada ka sii basiisan sida oxygen iyo nitrogen baba ah halkii basagashin iyo sideed the air on earth marka raaliyo hawada ma noqon karto unsur because waxa awooda inaa kala dhigdhigo oo waxyaalo kale ka sii basiisan inaa ka sii sameeyo laakiin oxygen ka daa soo qabtid amarsiisid isleejidki amarsiisay hawada waxa helaysa wax kale ka sii basiisan in aad heli kelin in uu asag yahay waxa ugu basiisan marka taas waxay ka dhigaysaa asag inuu yahay unsur waakas oxygen ka waa unsur taa wadaaga sharafta la mowduuca xoogaa waa iska basiis baad kasta ayuu universe ka heshid keen tijaabooyin chemical ku sameey hadaysi isbedelin oo sideeda ay tahay waa unsurka ugu basiisan oo agaari kartid marka taas waxa waaya unsur tijaabooyin chemical ka marka ku sameysid wax kale oo ka sii basiisan marka gaartid ay sii kala daadataan ama waxyaalo kale oo dheeraad ah ka soo saartid marka ma noqon karto unsur raali holan way kala daadataa dabcan taa wadaaga sharafta leh mowduuca dhowr sano nagu qaatay wax basiid oo hore laga gaaray ma aheen dhowr sano oo soo qaatay tijaabooyin badan aan la sameeyay si loo soo gaaro kaliya qaybaha muhiimka ah waxaanu ogaanay inay badan yihiin waxa ka mid ah dahabka qalinka naxaaska birta oksijiinka nitrogenka qaybaha soo dhan ma awoodnayn aan si kala qaybino si aan u helno wax kale oo ka sii basiidsan marka taas ayaga waxay ka dhigaysaa qayb muhiim ah waa unsur oo muhiim ah laakiin waxa awoodnaa qaybahaas inaan isku dardarno ama aan ku dheeldheelno aan ka sameyno qaybo kale oo cusub ama qaybo kale oo qadiim ah tusaale ahaan waxa soo qabtaa oksijiinka waxa kale soo qabtaa kaarboonka isku dhufa labadooda maxaa ku soo baxayo carbon dioxide soo qaba hydrogenka waxa kale soo qabtaa oksijiinka labadooda isku dhufa maxaa soo baxayo H2O oo loo yaqaano biyaha yaa wadaaga sharafta la waxa soo dhan waa qayb muhiim ah 1869 Dmitri Mendeleev shaqadii ugu fiicnayd uu qabtay waxa soo dhan hal jadwal uu isku keenay waxaana loo bixiyay periodic table waxa kan iskoolka lagu qaato in aadan hadaan markaas talaab fiican aan soo qaadnay yaa wadaaga sharafta la ama hormar weyn gaar ama new world record samee
ugu dambeyntii qofa imaanayo waxaas jabinayo oo waxa ka soo shaqeynaysa oo ku soo tiriya tacab beeshay qofa intuu imaado oo waxaas oo dhan saasuu kala gedinayo waay maxaa saas ii yeele taasna waxay ahayd 1910-kii markuu imaado Ernest Rutherford wuxuuna sameeyey tijaabo la dhaho The Gold Foil Experiment natiijada uu meeshaas ka soo helayna wax muhiimay ahayd wuxuuna yiri 1810-ka qaybood ama cunsur aad u jeedid dahabka iyo birta iyo waxaasoo dhan ma aragtay waxay ka sii samaysan yihiin wax kaloo ka sii yar oo ah molecule yah oo soo taxdirtay inuu forskii wax dhan helno oo cuntada aaba karsano war ruuxi baa samaynaynayo maxaa waxaan kala sheegaysa haddii intaa helno waxyaalo kale oo ka sii yar yariis ma jiro oo haddana ka sii yar oo dheere taa wadeega sharafta leh yaa isgaaray aniga adiga yaa isgaaray atoms saxartu ugu yarad ma ka sii yartahay ha way ka sii yartahay asaga dhanba waxaa waay wax ah nucleus sida korontadoo kale waxaa waay positive waxaana saas ugu wareegaya molecule khafiif ah oo ah electron oona ah negative wixii cunsur ah ama qaybaha u jeeday oo dhan waxay ka samaysan yihiin atoms oo ka sii samaysan nucleus oo ku wareegaya electron oo dheer hal daqiiqo waxaana cunsuro aana islahayn dahabka iyo wixii dhan ma hal shay ay ku wada samaysan yihiin waxaa rabtaa haddii inaga dhacsiisii dahabka oo kalarkiisana uu saas yahay oona culayska ah iyo oksijiinka oo aanaba ooba gaas iska ah oona kalarkiisa xataa aana laqoon oo aana culays lahayn inay labadooda xataa ismalaha inay labadooda hal xaajad ka samaysan yihiin maarta u dheerina maanta igana dhacsiisid waa ogahay informationka xoogaa iska culus yihiin laakiin daawadeega sharafta leh waa sax waxaasoo dhan hal shay ay ka samaysan yihiin nucleuskaasna waxaa laga sii dhexhelay laba molecule oo dheere xataa nucleuski oo waxaano qaybo ay ka sii samaysmi lahaayeen asaga xataa malasiika la dhigdhigi karaa isha ka tur daawadeega sharafta leh wax loo sacbi yaystaysha waa ka baxsata wallah waa ka baxsata labada molecule-na ay yihiin proton iyo neutron daawadeega sharafta leh fikradda muhiimka ku siiyey laakiin ogow dahabka markuu samaysmayo oksijiinka markuu samaysmayo waxyaalo kaloo dheeraaday sii kala raacayaan because inta xoogaa qaybaa ku badan intana qaybaa ku yar marka sheekadaas xoogaa way sii dheertahay laakiin muhiimkii iyo aas-aaska waxay ka soo bilaabanayaan meeshaas waa waxaa lagu gaaray mendeleev si usoo sameeyey receptiga si kasii basiidsan inaa usii sameyno aa ku ogaana ama aa ku fiirin in lagu heli karo waxyaalihii ama qaybihii aa helnay wax kaloo kasii basiidsan ma heli karnaa mise intaas keliya le waayo universe-ka inuu ka samaysan yahay protons neutrons iyo electrons si loo ogaado intaasna inay tahay inta ugu basiidsan wax kaloo kasii basiidsan ma jiraan waa intaas keliya waxaa la sameeyey geed la dhaho particle accelerators waa qalab molecule-ka speed xoog leh intuu ku socodsiiyo sida speed of light oo kale uu ayaga dhanba isku dhufanaya marka saddexdan xaajadood oo harta markii la isku dhufto ma saddexdooda le ay ahaynayaan mise waxyaalo kaloo dheeraada kasii imaanayo waxyaalo kaloo kasii yaryaraa dhici doono si wax u dhici doonana aragno markii saddexdooda la isku dhufto waxaa la helay molecule-ka electron in uu ahaa sidiisi miis bedelin marka taas maxay caddaynaysaa electron waa qaybta ugu muhiimsan isma bedelayso waa cunsur alxamdulillah alxamdulillah nucleuski oo ka samaysnaa atomka waxaa la helay inuu kasii samaysan yahay laba molecule oo ah up quark iyo down quark up quark iyo down quark protonkii markii la fiiriyeyna waxaa la helay inuu ka samaysan yahay saddex quark laba up quark ah iyo hal down quark ah taasna waxaynu ogeysiisay meeshii ugu hooseysa inaan haddeertaan joogno oo ahaysano electron iyo quark bas wax kaloo kasii hooseeya ma jiro universe-ka oo dhan muxuu ka samaysan yahay electron iyo quark that's it laakiin daawadeega sharafta leh culumo haddaan nahay waa inay isasaxnaa ha culumaanahay ani adiga meeqa ishor joogna haddeertaan of course maskaxdaada waxaa ku darsan wax badanaa iga faa'iida anigana wax badanaa kaa faa'iiday xabad ma hayo laakiin wax badana kaf daawadeega sharafta leh ma rabo inaan iyo jeeb kugu rido laakiin waxaa helnay 4-10 molecule oo dheeraad ah 4-10 oo dheeraad ah oo ayagana maxay sameynayaan run ahaantii asbaabta ay saas ugu badan yihiin namaba aqaanaba laakiin waa iska qaadanaynaa maadaama ay wax muhiima yihiin oo loo baahan yahay xal ma weynayno waa ismaamulaynaa no problem ha u bixin daawadeega sharafta leh ma rabo inaan iyo jeeb kugu rido laakiin run ahaantii anigu dhabta kaala hadlaya waaya oo aana rabin xataa inaa waqti badan kaa dhumiyo mawduuca anii adiga waa naga weyn yahay intaasoo 100 sano oo cilmi baaris la sameynayo oo dib u baaris la sameynayo ama 4-10 molecule hell ama 8-10 molecule hell daawadaheyga sharafta leh waxaa la soo ogaaday waa hadda intaasoo milyan iyadoo baxday waxaa la soo ogaaday inaan naqaano keliya 5% ma malaysan kartaa daawadeega sharafta leh universe-kaas iyo waxaas aa u jeedid intaasoo milyanaa baxday sanad kasta gantaalaa la diraa gantaal kalaa soo noqdo kamera la sii gudbiyaa kamera la keenaa saasaa la iskaga daawa warwareega waxaa naqaanaa keliya 5% bas ilaa iyo maanta daawadeega sharafta leh aad ifiirsanaysid aa videogan ka shaqaynayo aa sameynayo maaqan dhowr kambriyo soo socod intaa videoga ka shaqaynaya inuu isbeddel weyn dhaco laakiin intaa haddeertaan 2020 aa ku jirno daawadeega sharafta leh adduunkaas iyo waxaasoo dhanba waxaa ka naqaanaa 5% bas inaa injir ah maanta dareemo wallah subxaana allah
سبحان الله او ديره او دير ما انت دوما كا امسنا سيرت دايغ يا شي مولكيول يو كوارك يو انت غشي انت كبح او دير واي واش يونيفرس كان او انت سلاغ يعلومدين ان او قطرت اه يو يو وها سو مالجلين ان سمينينو وها ليدا وها كوغنا كليه بقولك بشن دا وديغ شرفت له مر هورنا وا شيغي يونيفرس كا وها واي بقولك لباتن اي تدبو دارك ماتر بقولك واللحن اي سيدنا وها واي دارك انرجي او دير دارك يوحى اشيغي اسم حاوه دارك انرجي محاوه تا وديغ شرفت لقفت قان مله سداس لاجل قد ان لو دحاي دارك ووح انا لا اقونين يونيفرس كوارغنا انو سيكر بلار ماي وحوغا عرير يرنا وكجر تاسنا وحاينا توسيسي اني جرتو دارك ماتر وحانا عرقنا جالكسية دي سي او قاب اني او ريقا ين تاسنا وحاينا توسيسي اني جرتو دارك انرجي تجابوين فيسكس ولا سمي اعدي اني جران ان شاء الله حلقة صوصع دوا واحد لنا لكن ووح لهو اجر لكن الا اي مانتا او انيقا حتى اكمد اهي قف اقمله مانتا واغرتين انو حبوقين داود هذيك اللي مقليش ذنبو اسقلايا دباتنا كسي وين نايت هاي سؤال احسن ادويدين كرتا ساوها شي جواب تفيعا تاس حتى ما نقانو دور بقول اصلا مركي كسي وريقتي او انت سو بليون او لعق انا قبحضي يونيفرس كحقا سو نيقا جوغا انا كان انت كتاقن هاي وحا كان نقانان ماله انا اهين 10% او ولينا اسكو سيديونا انا سيفه ان سؤال اه يونيفرسو وهكو سيده جواب تاسي الله لو حالة سمية علمي بارين ادي ادوين محاكمي ذا انلا نسو واحدة دهو Large Hadron Collider جنيف لكن سارك تداو ذيك شرفت المالك استبارك تعسوبة جرتو وطيك سي هوريسي سي ترتريسو وانا عدايني سو ان انا ولي انا حبا فان سنين باني سنين كرتا اني تها فرصة دو اقفي عن السؤال لذا قاركود ادي سويدين كرتين محا افر ليا ما واح قبصدو همي جيجي يوحا جعله يوحا نيدي ذا كجرو انا قارو محا ايديد محا ايديد انا او ديرا سبسكرايب كوسارو سؤال مهم والله سبسكرايب كاي محايد دي ذا قاري قاعد جعلها هنا قطو محايد دي ذي ناس كلم بحيش وحافة داني بدكين داو ذيك شرفت له او كار إله وهو هيستو واس أحسنته بحيكو قرن موينيسي وقدام بنتي داو ذيك شرفت الله وحاو كلها يهدقون يكو مسالانتو هدايكو سالانتانا كو مسو مرتضو لكن اللي يهدقون لما يميني كاري هدايك دعضو يكو سو مرتضو كو قم فقاتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.